صباح وناكن سحب الكسود وبعض وركس وحنا ميريد وكلمية وقضى بدأ ساك أقوى وإن وحا كمدا حكومة السومالي لان وصيادة كوكوس ورجيسة أقوانسك الدولة السومالية إسي سيتتك الدقاه مقالة الأسعان ود وقاميه إسي سي قاتمو أوشاقين أقوانسك الدولة إن أقوانسك كميلقارك إسي سي الدولة السومالية كدب إيريجين إياه إنما من قبلية كمدا دلكو ونغضو شرحي انت معارضك كونفور قلبات وكوكا القيب سمي دقالك كدنكا على شباب يوقع بشدة دور شدة مامل كاس gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka oo sheegay in madaxda sare ee dalka ay ka go'an tahay in al-shabaab laga saaro gudaha dalka qasaar ka dhashay duqeymaha Israa'iil ku garaacday bartamaha magaalada Gaza iyo Mareykanka oo ku dhawaaqay in bilyan dollar markaas lagu taageerayo Israa'iil Bill KDO hey ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Primer World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhii waa subaxnimada jumada taariikhdan waxay ku beegantahay 20 bisha 10aad 2023 Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinta la diyaaray وما سنتهي عبد الناصر محمد محمود مركل يسبح هناك سنة جستيال كسود وادها قطبة دورك هاد مغشين وانتاسي كففاسن مشرحين تا معارض كا مامول كا كونفور قلبيد ايا كوكالا قيب سمي دقال كا الشباب يقابشادة دورشادة مامول كاسي عبد الرحمن احمد قعال ايا وركي نوفافايني abraham mu'aradka maamulka koonfur galbeed ayaa ku kala aragtay duwanaade howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha al-shabaab iyo qabashada doorashada maamulkaasi abdi sattar xasan cali oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulka koonfur galbeed oo keenay wareysiis iyo wax uu sheegay inuu qabaaragtida ah in markii hore al-shabaab laga saaray deegaanada maamulka koonfur galbeed uu soo dhaweeyay hannaanka dawladda federaalka ee wax u wadaaya in koonfur galbeed al-shabaab laga saaray kadibna doorashooyin la qabto waxa uu sheegay in marka al-shabaab dalka laga saaray doorashooyin la qabtay ay sahli karto in dalka nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradka kale ee qaba aragtida in doorashada lagu hormariyo dagaalka al-shabaab ay san macquul ahayn koonfur galbeed saraakiisheedii xeerada la yiraahdo xeerada lixdanaad ayaa ka jirta deegaanada koonfur galbeed oo militaryga Soomaaliya bees u ah ciidamada koonfur galbeed maamulka koonfur galbeed uu leeyahay ciidamada daraawishta iyo ciidamada militaryga ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo ciidamada AMISOM iyo dadka deegaanka dhamaantood waxay wadaan awaabul waana u mahadcelinayna abaawulkaas ka cabsataar ahaan fikirkaas lagu xoreeynaa dhamankaas aad baan ula dhacsanahay marka laga reebo musharaxiin oo horey koonfur galbeed wax ugu soo ahaa oo gudoomiyaal baarlamaan soo noqday oo kamid ah maxamed sheekh usmaan jawaari maxamed mursal sheekh abdirahmaan iyo shariif xasan sheekh aadan oo madaxweynaha koonfur galbeed soo noqday oo aad ula yaabay inay diidan yihiin dagaalka al-shabaab ma garanayo danta ay ka leeyihiin diidmadaas koonfur galbeed waa ku sheegay way diyaar garowday qabaailaadka dhamaantood waxay diyaar u yihiin inay nimanka iska safeeyaan doorashada fiiri waxa la qabanayaa doorasho dawladda Soomaaliya ay ogoshahay maamulka hadda kursiga haayo uu ku qanacsan yahay laga la tashanayo lama rabo qofka kursiga uu ku fadhiyo inta dhinciisa doorasho uu qabto asigana doorasho kale uu qabsado laba doorasho inay ka dhacdo koonfur galbeed lama ogola waxaan ogolnahay oo aniga aan raali ka ahay doorasho dawladda federaalka Soomaaliya especially madaxweynaha villa Soomaaliya ogoshahay maamulka hadda xukunka hayna ay kala tashanayso wixii siyaasi ah oo maankooda siinaya in maaragtay election ku dhisan ilbaxnimo ay galaan umnaha mucaaradka maamulka koonfur galbeed ayaa heshiis ay goob joogayeen madaxweynaha iyo gudoomiyaha golaha shacabka la saxday
madaxweynaha maamulka koonfur galbeed heshiiskaas ayaa dhigay in November sanadkan dhammaadkiisa ee doorasho ka dhacdo maamulka koonfur galbeed, balse heshiiskii May ee wada siixdeen golaha wadatashi qaran ayaa dhigay in November 2024 guud ahaan dalka ee doorasho mideysan ay qabanayaan maamul goboleedyada dalka, isla markaana doorashooyinkaasi ay noqon doonaan doorashooyin qof iyo cod ah. Wadahadallo dhowr jeer ay yeesheen xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xubnaha mucaaradka lagu qanciyey in November 2024 ay isku diyaariyaan doorasho, wixii ka horreeyan aysan doorashooyin ka dhicin maamulka koonfur galbeed iyo guud ahaan maamulada dalka. Xukuumadda Soomaaliland ayaa si adag uga soo horjeesatay aqoonsiga dowladda Soomaaliya ay siisay dadka degan magaalada Laascaanood. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeenno faahfaahinaya. Soomaaliland ayaa dagaalkan ah jiritaankeeda ku tilmaamtay aqoonsiga ay dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay dadka degan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu cambaareeyay iyadoo markaas lagu sheegay in Soomaaliya aanay ka tirin magaalada Laascaanood. Xukuumadda Soomaaliland waxay si adag u cadeynaysaa in aan Soomaaliya iyo milishii beereed midna ka tirin ama sheegan Laascaanood ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Soomaaliland. Aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee siisay dadka degan magaalada Laascaanood ayaa Soomaaliland ku tilmaantay weerarkan ah qarannimadeeda. Aqbalaadda Soomaaliya ee ku dhawaaqista milishida waa weerar markaas bareer ah oo lagu soo qaaday qarannimada iyo wadajirka Soomaaliland ee xuduudaheeda 2026 June 1960 ayaa sidoo kale war saxaafadeedka ka soo baxay Soomaaliland lagu sheegay. War saxaafadeedka waxaa lagu tilmaamay in Soomaaliland haysatay madax bannaanida in ka badan 32 sano, isla markaana ay hirgelisay xuduudaheeda nabadgelyo, amni iyo dowlad dimuqraadi ah ayna si weyn ugu qayb qaatay waa markaas horumarinta nabadda iyo xasilloonida gobolka. Laakiin talaabadan Soomaaliya ay khatar gelinayso amniga ayaa sidoo kale si raaciyay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Soomaaliland. Talaabadii ay Soomaaliya dhawaan ku martigelisay oo ay ku aqoonsay hogaamiyaasha maamulka SSC waxa ay ku sugan tahay buu yiri. Waxaa lagu sheegay qoraalka inay si weyn ay khatar u gelinayso amniga nabadda iyo sidoo kale xasilloonida gobolka ayaa sidoo kale si raaciyay qoraalka ka soo baxay Soomaaliland. Ugu dambeyntii war saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay ugu baaqayso dowladda Soomaaliya inay gabi ahaanba ay ka laabato taageerada ay siisay SSC, isla markaana ay beesha caalamka ay u soo jeedinayso inay cambaariyaan aqoonsigii shalay dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay dadka degan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiyaha maamulka SSC Khatuma ayaa sheegay in aqoonsiga ku meel gaarka ay siisay dowladda Soomaaliya ay rajeynayaan kadib in ay noqdaan maamul goboleed dhammaystiran. Wariyeena Cabdullaahi Bootan ayaa warkeenno faahfaahinaya. Kadib aqoonsigii ku meel gaarka ahaa ee dowladda federaalka ay u sameysay maamulka SSC Khatuma, hogaamiyaha SSC Khatuma Cabdulqaadir Cali Firdhiye ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay in maamulka ku meel gaarka ah ee la siiyey ay u bedeli doonaan maamul rasmi ah oo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyahan ayaa sheegay in dadka reer Sool iyo dhammaan dadka ka qayb qaatay halganka maamul u samaynta deegaanada SSC ay awood qaybsi ku yeelan doonaan xukunkan. Ku meel gaarka kadib qorshahayagu waxa weeye in laga dhiso mandaqadaas maamul goboleed ama maamul ka tirsan ee dowladda federaalka Soomaaliya, federal member state baan ka dhamaacsan halkaan laga dhiso. Waxaan qorsheynaa ama ay tahay aan rajaynaynaa in dadka 54 ka dhamaatay dad ahna ay ku soo biiri doonaan. Marka wax qaybsi wax ku bisgarsanaan doona wixii markaa lagu heshiiyay marka la soo yimaado. Dadka deegaanka gobolka Sanaag halgankii ka soconayay magaalada Laascaanood ee lagu hortagayay dagaalkii baanaa ee Muuse iyo maleeshiyadkii ku soo qaadan caasimadda Laascaanood, dadka reer Sanaag qayb bay ka ahaayeen, hormuud bay ka ahaayeen, lafdhabar bay u ahaayeen, haday noqoto Baran, Baasqoray, Dhahar iyo degmooyinka oo dhanba lafdhabar bay u ahaayeen, hormuudna waa ka ahaayeen. Waana uga mahadnaqayaa isgarabtaaga ay u muujiyeen ummaddan walaalahooda ay isku masiirka yihiin. Dadkaas qorshaha maamulkaygan hadda ay ku leeyihiin waxa weeyaan in lagu soo dhaweynayo
maamulkoodu uu yahay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Qaatumo oo fadhigiisu yahay magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool hukoomada federaalka Soomaaliya ayaa taageertay go'aannada ismada dhaqanka ee shirweynihii Lascaanood ka soo saareen 6 bishii Febraayo ee sanadkan aan ku guda jirno Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur ayaa sheegay in madaxda sare ee dalka ay ka go'antahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Gudoomiyaha ayaa sheegay in wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilaaban doono deegaanada maamul goboleedada Koonfur Galbeed iyo Jubaland. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa xusay in dadka deegaanadaasi looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab isla markaana ay xoreeyaan deegaanada ay leeyihiin. Wali waxaad dhageysanaysaan warka subax ee idaacadda kuna imarkana warkii dibadda. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay duqeymo kale oo Israa'iil ay ku garaacday bartamaha magaalada Gaza. Dhowr qof oo shacab ah ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen isla markaana kuwa kalena ay ku dhinteen dhimashadaasi. Sida uu ku soo warramay wariyaha Al Arabiya ee weerarkan ayaa waxa uu sheegay in magaalada Deir Bala oo duqeyn ku dhacday dhowr guri oo ku yaala faafayna dheerada ayaa ka soo baxay duqeymahaas waxaana ay sheegeen in tobanaan qof ay ku geeriyoodeen dhinaca kale Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen oo Mareykanka madaxweynaha Mareykanka ayaa ku dhawaaqay 4.2 bilyan oo dollar oo ugu deeqay Israa'il madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalahan ay ugu tala galeen si ay u caawiyaan Israa'il si ay isaga difaaci lahayd ururka Hamas Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in maanta la horgeyn doono Kongreska Mareykanka dhaqaalahan si uu meel mariyaan. Guudahan warkii subaxnimo waa naga intaa.